saleeban axmed barkhad waa wiil aad u daaya isla markaasina ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada wajaale waa wiil muddo shan sannadood u jiifa xanuun ka soo haleelay dhabarka waxaana saleeban axmed barkhad la geeyey inta badan dhakhaatiirta somalilan iyo kuwa etoobiya ku guulaysan waayeen inay wax ka qabtaan xaaladiisa waxaana ay dhakhaatiirtu sheegeen in dalka dibaddiisa wax laga qaban karo keliya wiilkan ayaa isagu muddo shan sannadood u jiifa xanuunkaasi haddaba hooyada dhashay saleeban axmed barkhad tayiibe axmed xuseen ayaa waxay dhammaan dadka muxsiniinta ee ku kala nool daafaha dunida iyo somalilan ay ka codsatay inay wiilkeedan oo aada u daayar laga caawiyo xanuunkaasi isla markaasina ayna iyadu ayna waxba ka qaban karin bay tiri xanuunkaasi waxaana ay hooyadani sheegtay inay badiba dhakhaatiirta soomaalilan ee kuwiigu etoobiyaba ay kala soo daashay isla markaasina wixii kharash ee haysa halkaasi uu kaga baxay hooyadan ayaa dadka muxsiniinta waxay ka codsanaysaa inay ilaahay dartii ugu soo gargaaraan wiilkeedan yar si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad haddaba daawadayaal waxaad kala soo xidhiidhi kartaan telefoonka shaashada idinka muuqda magacaygu waa dayb axmed xuseen inankan baa iga buka waxaan dhadaa waa 24 jir somalilan etoobiya meel walba waan geeyey waxba maxaan dhadaa waanka lagaa fikiran waayey walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay maxaan dhadaa haddana ay iyagu i gargaaraan ay caawiyaan oon meeshan maxaan dhadaa haddana niyada ku qabtay iyaga caawiyaan walaalaha ay muslimiinta walaalayaal intaasan iga codsanayaa intaasoo sane waxa weeyaan shan sano qabaa waxaan dhahday meel walba waan maray taalkaygii wixii aduu ii dhowaa waxay gargaaraanba meel walba waan maray walaalayaal intaasan iga codsanayaa walaal inaad gargaartiin waxaan doonaya walaal dalka gudihiisa dalka dibaddiisa inankaasan xanuunkiisa waxbaanu itaal u waayey oo laftaa dhabarka weeyaan had wax iga qabatiin walaalayaad iga gargaartiin ummadda muslimiinta ee kheyrka jecel walaalayaal ee walaalaha ee muslimiinta intaasan ka codsanayaa walaalayaal maanta inaad iga caawisaanba walaalayaal jecelahay un rabaa khadir cabdi cabdillaahi telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv degmo ganacsiyeedka wajaale